It's beautiful morning. Beautiful morning. Inshallah. Oh God, ya Allah, mhan subiye. Or guys, assalamu alaikum. Awi dad kaygi an jecla. Bismillah, mala. Rahti reflection bay kent miya. Assalamu alaikum. Mali maqla. May maqashin walaliya. Bismillah. ما إما قدائي ما قشين إن شاء الله إيسو قرأ السلام عليكم السلام عليكم أحبابي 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 صومالي يا شعب الصومال السلام عليكم ما إما قشين ما شاء الله تانكي والله جزاك الله خير أحمد محمود عبد الرحمن الله يرضى عليك and ما شاء الله والله الوقت تجي أسكدوني inta iska dabuureega shaqo isku diyaarinaa waxaan sidahay hadho shaqada iyo dugsiga cunugii toos u sii aad aan horta bismillaahir rahmaanir rahiim rabbi shrah li sadri waysir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli shahadu an la ilaaha illa allah muhammad ibn abdillah sallallahu alayhi wa sallam allahumma inna as'aluka iimaanan kaamilan wa lisaanan dhaakiran wa qalban khashi'an ya allah ربنا إننا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا يا الله انت اسكدب ما شاء الله ولا ليال هاي كل يوم وإذن سلام يا قفكست وقتي أتحي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحايدن كو سلام يا سلامتي إلهي دحي تحية مباركة من عند الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalahayga facebook aan saaxiibka ku nahay walaalahayga soomaalida weyn aan jecelahay walaalahayga shanta soomaali aan jecelahay walaalahayga aan u jecelahay fowseeka fallaah qof aan u jecelahay dan khaasi idinku ma jiro qof walba waxaan u jecelahay seeka fallaah ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu allah subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyo meel ka khayr badan adduunka insha allah intaas haddaan uga baxo salaanta aad iyo aad allah idin salaamo kulligiinoo dhan waa idin salaamayaa malaa'igaha ilaahay ha idin salaameen ilaahay ha idin nabadgeliyo maanta waa maalin sabti ah waa sabti bishu waxaan u malayn 26 inay tahay aniga waxay ii tahay 7 iyo barki aroornimo laakiin qof walba waqti kala duwan iyo adduun kala duwanaan joognaa waxaan rabaa haddii ilaahay idmo waqtigoo igu yar inaan toobig yar ka hadla haddii ilaahay idmo wiilasha maxay ugu yaqaaneen horta waxaan arkay facebook ku arkay walaalayaalow meelo aragtee qof baa wuxuu ka hadlaya wuxuu 500,000 la gaara subxaanallah 500,000 viewers hal mar soo galay daawanaa qabiil uu ka hadlaa qof uu caynaya laakiin 500,000 aa fadhiso oo qaxwo soo qaatay iyo biyo inay dhageystaan qofkaas dadka caynaya ama dembiga sheegay laga yaabay inuu wax fiicanna sheegay laakiin qofkaas 500,000 oo viewers u hela qof laakiin ku dhahay ilaahay ka baq sidee guryaheena ku islaaxinaa sidee ilmaheena ku hagaajinaa sidee nolosheena ku hagaajinaa sidee nolosheena noloshaan ka dambaysa ku hagaajinaa 27 people hadda that's how I get masha allah I'm very happy aniga doesn't matter haduu hal qof daawado haduu million daawado haddii 100 daawado it's macna ani waa suu kaymid waxaan aniga kaliya rabaa walaalahay oo igu kalifay inaan facebook live soo galo waxaa igu kalifay walaalayaan in haddii fikradeyda wax uun ay jiraan sax ah ama wax uun ay jiraan in laga faa'iideysto marka insha allah walaalahay inta i daawanaysa please share the video invite your friends please aniga qof bini aadan oo idin la mid aan ahay wax saxna waa sheegi karaa wax qaldan waan sheegi karaa laakiin camalkayga ama hadalkayga inta wanaagsan uu ka qaadaa inta xun ani iida maanta insha allah hadda ka hor waxaan iclaamiyay bejkayga facebook aan ku leeyahay in aan tv somali cable tv aan ka soo deyn doono programkaas please guys invite for us dadka walaalaheena inuu invite gareeyo inuu ilaahay khayr idin siiyo hadalkeena si qof walba u gaaro
een qof walba insha Allah hadii Ilaahay idmo walaalaha inta ku jirto oo khayr ka jecel oo wanaag jecel xumaanta waafaafina fiidiyowyaasha ayda awaan sheer gareyna fiidiyowyaasha een hadallada xunxun oo qadafka awaan sheer gareyna gabdhaha xumaantii ka hadlay jirka ragga iyo jirka dumarka waan sheer gareyna waynad aan fiidiyowyaasha khayrka u sheer gareyn wayne aniga runta idin sheegaysaa ka waa subax Ilaahay Ilaahay ma mar khaanti iga ah inaan live soo galo odaygeyga walaalahay qof walba it was very difficult inaan convince kareeyo waxa aniga qalbigeyga ku jiro dibka aan arko inaan ka hadlo I don't know dadku waxay qalad uga aaminsan yihiin live video aniga markaan video soo fariisto guys hadaan xijaab binki soo xirto hadaan karaan yar wajiga soo marsado it's not I'm looking for a man nin ma raadinayo guys horta taas wiilasha Soomaalida wiilasha yaryar malaa wiilal yaryar baa sir rag waaweyn maaha please gabadhii meel soo fariisata ama wiilkii meel soo fariistay is not ministered waa single qofkan qof uu raadinayo qofkan waxaa laga yaabaa wax wanaaga qalbigiisa ku jira inuu idinla sheer gareeyo waxaa laga yaabaa qofkani inuu wax aad ka faa'iido guys aniga qof waalan hadda arka xataa wax baan ka faa'iidaa can you guys believe that wallahi al-azim waasaan qabaay qof waalan xataa aniga wax baan ka faa'iidaa qofka dadku doqonka u yaqaaneen oo dhareerka ka daadanayo wax baan ka faa'iidaa qofka gaalka wax baan ka faa'iidaa all the good cultures iyo good ideas iyo aqliga adiga ka maqan walaalka ay ku jira okay toobigeyga harbaa marka ani always waa iskay taqaaniin oo waxaan soo galaa anoo wax isku dhex walaaqay hadda ka hor waxaan iclaamiyay TV gal oo Somali cable inaan program ka soo deyn doono labadii asbuucba hal mar programkaas oo loogu magac daray qoyska iyo qurbaha adiga siday doontaba ha noqoto waxa waaye way ii suurtagal weysay arintii insha Allah waqtigii iska yar qof walba lafihiisa danihiisa la raaciyay hawlihii iska badan dhinacyo badana wax ka jiraan insha Allah hadii Ilaahay idmo dadka North America joog waxaan ugu bishaareynaa General Xafsa la dhaho oo local ah baa soo socda insha Allah waa idinku bishaareynaa mid aan Somali cable na ahayn hebelow cable na ahayn ninna lahayn naagna lahayn oo local channel oo America ka fiirsanaysa localka America ma ahan I think in a metro area adiga dadka ku nool labada magaalo Mataana iyo surroundigooda insha Allah ana idin la share gareynaa detailska iyo tababarada iyo waxyaabaha aan sameynay markay ii dhamaadaan insha Allah hadii Ilaahay idmo TV program ka suuxu noqon doona mid aan wax badan Ilaahay idinkii ka faa'iidno mid aan ku soo casumi doono sida hore idin ku sheegay dadka diinta leh dadka aqoonta leh dadka life experience gale marka insha Allah horta taas waa taas inta aan ka hirgelin doono arintaas insha Allah ay iga hirgeli doonto hadii Ilaahay idmo program kaas TV channel ka aan ka soo deyn doono oo hadda processkiisa aan ku jiro oo training-kiisa isocdo insha Allah dadkiina aan ku noolay North America ama labada magaalo Mataana ama metro area sida hartaba ugu insha Allah dadkaasna waxay igala socon doonaan Facebook live Ilaahay idinkiis en insha Allah war dadkaan ana af Soomaali ma yaqaanin miya ya Ilaahi ya Allah war dadkaan don message miya kha Ilaahay ka cabsadaa iso message kareynin waa idin sheega 10 mar marka insha Allah en waxa waaye toobigi dadka waxa waaye I don't know wallahi dadkan wax lagu la hadlo war dadkan ma dhagala yihiin Allahu Akbar I don't know wax lagu la hadlo dadka ilaahu dadka rabbiyow ilaahu dadka xaq fahansi oo ilaahu dadka wanaaga tus waxaan rabaa marka walaalayaal insha Allah long story short aniga horta maxaa lagu yaqaanay Xafso umu Mas'ud umu Fadhi umu Cabdixamiid maxaa lagu yaqaanay wiilashaan karbaashi jiray wiilashaan markasta dhagaha ka garaaci jiray maanta gabdhaha dhagaha laga garaacaya maanta barnaamijkeena qoyska iyo qurbaha gabdhaha dhagaha laga garaacaya insha Allah because waxaa la yiri faraska waxaa jeedalka loola dhaca socodka inuu badiyo markaan wiilasha canaananaya it's not means inaan necebahay ma ah ma ahan wiilasha inaanan jeclayn oo wiilasha waan dhalay way ila dhasheen waan u dhaxaa wuu i dhalay laakiin waxa waaye inuu qof walba waxaa la rabaa uu socodka faraska markii u shalala dhaco jeedalka waxaa loola dhacaa inuu socodka kordhiyo soo maaha waxaan rabaa gabdhaheena maanta gabdhaha Soomaalida oo walaalahaya fiidiyowgan daawanaya ama daawan doona waxaan rabaa inaan idiin sheego
cabasho badan baa jirta. Gabdhihii way cabanayaan, raggiina way calaacalayaan, dhibaataduna way badan tahay. Ilmihii ayaa dhibaato soo gaaraysa. Raggii wuxuu leeyahay gabdhihiini markii Yurub iyo Maraykan la idin keenay waad kibirteen. Gabadhii waxay leedahay ninkii markii Yurub iyo Maraykan aan isugu nimi ima caawinayo. He is not there for me. Ilmihii ma caawinayo. Ima caawinayo. So I have to kick him out of the house. Guriga waa inaan ka saaro. Maxaa ka soo baxay risaltiga ka soo baxay muxuu yahay gabdhow markaan gurihii wiilashii ka saarnay oo raggeenii Soomaalida oo sharafta badnaa oo dhaqanka wanaagsanaa aan gurihii ka saarnay risaltiga inooga soo baxay waa ilmo gaangis ah. Ooyo Macaan, get ready for dugsi. Get ready for dugsi. I'm gonna check my game right now. No, get ready for dugsi. If you check that game, I'm gonna take it back. You described me now. Right now, get ready for duksi. Please, ashar kaagana diyaarso. Raali iga ahada. Afon, raali iga ahada. Waxa waaye gabdho markaan guriyihii wiilashii ka saarnay. Bacdi madoobayd markaan banaanka dhignay. Maxaa ka soo baxay? Ilma gaangis ah. Maxaa ka soo baxay? Ilma gaala qaadato. Maxaa ka soo baxay? Gabar silicsan oo saxariirsan oo ilma afka ku wadato. Guys, nimba waxaa laga sheegay. Maalintaan tabar hayay tala mahayn. Maalintaan tabar hayay buu dhahay tala mahayn. Maantoon tala hayana tabar mahayo. Gabdhow 10 sano ka hor yaa maanta sidaan u fikaray umaana fikarayn aniga idinla hadlaayo. Aniga iga wareysta. Gabdhow, to be single mom is not easy life. Hooyo kaliya inaa noqoto ilmo korsata is not easy life ma aha. War Soomaaligaaba igu badanay maasha Allah. Anigana waxa isku haystay inaan Soomaaliga dhameeyay. Ingiriiska waaba iska ilaalsha awalba broken English aan ku hadli jiray. Walaalayaalow, inay gabar ilmo koriso ma aha wax sahlan. Inuu wiil ilmo koriyana ma aha wax sahlan. Ilaahay wuxuu isu abuuray labadeena dhinac. Waana isku baahannahay maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay muxuu dhahay wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Wuxuu dhahay ilaahay waxaan idinka dhibay wax walba ilaahay laba nooc ka dhigay. Wax walba ilaahay laba idadig ka dhigay. Gabaray, super mom like Hafsa oo Frid oo dhimanka kick out garayn karta. Yeah, oo banaanka bacda u dhigto oo dhahaysa wariya I get my life, I'm in America. Western countries aan jooga. I get wiilasha cadcad by my side. Abayo. Let's be real, abayo. Runtaas ku sheegno. If you can't be life alone, if you can't be kaliga, why you don't stay your abi hooyo gurigaagi? Maxaa guriga hooyada iyo abaha u joogi weysi? Haddaa kaliga life ka awoodid, haddaa kaliga ilmo korin kartid, waay adiga ilmahaas kaga dhali weysi? Waay guriga hooyada iyo abahaad oo joogta ilmaha intaas kaga dhashid adigu kursan weysi? Waay? You need a man in your sides, you abaya. Runtaa ku sheega. Gabaray, nin baa u baahan tahay. Ilmaha nin kula koriyaa u baahan tahay. Nin moral ku support gareeyaa u baahan tahay. Nin financial ku support gareeyaa u baahan tahay. Nin wax walba ku support gareeyaa u baahan tahay. Okay. When it comes to shukansi, gabaray, nin kasta muxuu ku tusaa? I'm perfect. Nin iga fiican adduunka maba joogaba. I got it all abayo. Chocolate, hadda Western waa aragteen Western aan noqonay. Western aan noqonay hadda gabdhihii. Chocolate, flower, date. Oh, I got a date today. Haya haya, ii wad sheekada. You got a date. Haya habar yar. Haya, what are you guys gonna do? Oh, maanta I had a perfect day. Maanta soo qaatay. Haya haya, waa shukaansigii. Wuxuu soo gadayaa flowers, wuxuu geynayaa movie, wuxuu soo gadayaa shopping because waa nin gabar raba, ma fahantay. Soomaali waxay dhahdaa ninkii gabar raba goosaartiisa laga ka saar. Ani waayaala ag fadhin jira maamaha iga barta dhalinyarada oo qurbaha ku kortay. Ninka gabadha markuu rabo iska gadaaya, ma fahanta warkeyga. Chocolate, flower, date, ba-ba-ba, gift, this, that, oh. Maanta cagaha soo dhaqo, bari wajiga soo dhaqo, buy makeup-ka, Bram Kenner marsata, Victoria's Secret, ba-ba-ba-ba-ba. Guriga markii la isla yimaado maxaa imaanayo?
reality life ay imaanayso, okay? Markii hore waxay ahayd sweet life ayaa lagu jiray, honeymoon ayaa lagu jiray, shukaansi ayaa lagu jiray, guuraa dhacay, gurigii ay imaaday gabadhe. Gurigii wiilkii gabadhii markay imaaday, gabadhiina awalka hore gurigeeda hadday xaarka barkan jirtay oo kastuumadeeda oo ilaahay khayrkeedana siiyey sariirta madaxeeda dhigan jirtay ama hooyadeed iyo walaasheed ka daba aruurin jireen, markay ninka raacaysay barafuun farsaaji iyo barafuun shanaal iyo barafuun bra kujis iyo branem hebelow hebelow isku shubi jirtay, makeupkana soo marsan jirtay, mike iyo whatever iyo safari iyo whatever you call it, oo ninka iyadoo qurux badan raaci jirtay, naa guriga isla imaadeen, okay gabar? Guriga abbaa isla imaadeen markaan. It's you and him. Gabadhan, she don't take time to cook even. Gabadhan, hooyadeed ma barin cuntada sida loo kariyo. Hadday hooyadaa rabtay xitaa inay ku bartana, I gotta go to school hooyo. I gotta do this hooyada. Waxaan xasuustaa when I was little girl. Aniga hooyaday gabdhahana ugu weynaa. 7 sano markaan jiray hooyada cuntada u karin jiray. Wallahi ma isku keen amaanay. 7 years hooyaday hadda way nooshahay. Waxba ilaahay kuma ahan inaan hooyaday life soo geliyo one day. Waa iyada afkeeda idinku sheegto. Waxaan xasuustaa sabaayad dubaalay dhahaa anigoo aad u yar. Dabkan ka badiyaa dhuxusha way gubataa. Markay gubato hooyo way imaadaa faraha iga garacdaa. Naayaa dhuxusha ka gur. Anay i tarbiyeynaysaa. Anaa lay carbinaa ma fahantay? Yaa? Hooyadu markay ku leedahay naayaa bara sida cuntada loo kariyo. Walaalow haddaadan ku faraxsanayn qofka soo qoraayo gabdhihi maxaa life nagu baro ilaahay khayra ku siiya, haddaadan ku faraxsanayn you can go off. Qofku soo khasabtay male adigaa rabitaankaaga ku imaaday. Ma jecli negative wordska, ma jecli. I know always people they will be negative and positive and always I get positive feedback, but walaalow if you're not happy with it go your way. I didn't invite you, I didn't call you. You're the one who came to my life, okay? Adaa life-kayga soo galay, adaa i fiirsanaysay, you wasting your time. If you're not getting any benefit from it, you can go somewhere else. Daba asar iyo, farxi iskoor iyo, wherever you call them, you can go to their lives. Aniga, I talk, this is my page. It's my life, I can talk wherever I want. Unless it's ilaahay ka xanaajinin. Haddaa wax qalada sheego walaalkay waa iwaanin kartaa. Lakin, if you're not happy with it, you can go. I didn't invite you, I didn't tag you, I didn't do anything. I'm in my page, brother. Okay, aan soo noqdo toobigeyga, raali iga ahaada. Gabarey, markii makeup-ki iyo safari iyo mic iyo whatever aad marsanaysay iyo brand and perfume-ki iyo haddaad dirci xirinaysay dirci bacweynaha iyo ilaahay kuma samadiido, sheekadaas way soo dhaaftay, guriga iskugu imaadeen, adiga wiilkii Faarax iyo Xaliima guriga iskugu imaadeen. Abaayo life-keeda runtay la soo baxday. She don't know how to cook. She don't know how to clean. Yeah, cunto ma karin taqaan. Wax ma nadiifin taqaan. Even ayada her own self-keeda. Abahdeer rabta hygiene-keeda faripur yahay. Ayna is nadiifinayn. Okay. Marka walaal waxa waaye. Yeah. Waxa waaye. Life-kii runta ahaa. Abow hello. Haduu ubax kuu soo gadi jiray. Haduu chocolate ku keeni jiray, haduu movie theaterka ku geyn jiray, haduu cunto maqaaxiyaha fanska oo famouska oo five starska ku geyn jiray, now adiga laga rabaa inaad cuntadii karisa gabar, okay? Okay, life-ki runtaa markii la iskula yimi, gabarey, nolosha sabray u baahan tahay, including myself. Gabarey, haddii aadan cunto aqoonin hadda baro. Haddii aadan guriga sida loo nadiifiyo aqoonin hadda baro. Gabarey, inaad ninkan guriga ka saarto solution ma ahan, xal ma ahan. Gabarey, ilmahan iyo ninkan inaad isku haysato dantaada ku jirto. Wallahi, anaa ku sheegay, waliba walaalku jecel oo ka naxayso waaya. Xafsa, she loves you as she care about you abaayo. Gabadhay ileeg, tan iga yaro gabadhaydo kale ah. Tan iga way, I'm telling you I love you abayo. I love you bottom of my heart. Please abayo, runtaan isku sheegno. Okay, gabadha fiicanna oo ilaahay wanaajiyey oo Soomaaliya lagu soo tarbiyey oo 7 sano maantay jirtay jikada geli jirtay oo casumaada samayn jirtay oo wax walba suubin jirtay, ilaahay mid imtixaan u qorto u geliyey abayo, mid imtixaan hadduu ilaahay qorto kuu geliyey. Sabar abayo, wallahi
والله to kick him out of the house is not the solution معه last وحا سميسو وقدم بيسا حنقطو مركا قلوه كساريس because نفتا دي عدو اللوكت كو المها دي عدو اللوكت لابو نولاشا دي difficult كسيدكت انا كو شيغا ارمت حدا كريغا جوغي كرتد ابايو قلوه هو يدا ياباها كما صوتكتين you need a life of man لنا عاقتاغنا اباحنتا مركا وحان ربا hadal xaal nin badiyeena ma koobin nin yarayeen wax kama tagin runta ina isku sheegno gabdhaha aan ka hadlaye maalin kasta oo laha way silicsan yihiin gabdhahaani way silicsan yihiin cirka dikama ay dal dartiis way rafaadsan yihiin ragen way dayacan gabdhahan laha abaayo gabadhii maanta haysatoy haduu doqon yahay adiga dhararka ka tirtir ninka dhig u soo labis diyan daran dambar sa dhawriya had booqin markaad meelaha dhow tagtid shaqooyinkii dadka dhexdooda Soomaadu xidada wax la isfarfariid lagu ma noqdo waa qofka bini aadanka waa it's all about training life ku waa training life ku waa training life ka adiga maanta hadaan naftaada wax ku training gareys waxaan maanta aad taqaanay shala ma taqaanay wiilka PhD ga haysta ama masterate ka haysta ama bachelor ka haysto shala ma haysta no training waa wax walba wiilka jilicsan gabadh ilaahay ku aadiyo oo wax magaradka oo aan cadeeyneynin oo aan diyon durda marsaneynin oo hayjinkiisa uu yahay xun yahay abaaye adiga bar adigoo ruud noqonaynin oo dhaheynin war wax yow qurmuuna afkaaga uraayo shala afka uraayo ma arkeen miya ya abaayo shala afka uraayo markuu dheedka jiray oo lagu jiray nolosha sweetka ah oo la dheed garaynayay abaayo you don't see inu wiilkan uu dheer yahay cidiisa wasaqda lama arki jirin miya cidiyaha wasaqda le ma arki jirin afka huurada loo ilkaha aan la cadayn ma arki jirin xoogaa marmarka qaybtood buuqiis kuma uri jirin hadda laakiin uu ku ura miya markaa guri la soo gashay abaayo hadduu ilaahay ninka calaf kuugu daray hadduu xun yahay adiga jaf jaf abaayo wariyaha cadaya dheh balaayo ku raacday si tartiib oo sharaf leh markuu ku dhaho naan ku dhunkada waxa dhahdaa horta bal ort marka hore yaa si sarbeeb ah uu sheeg ma fahanti okay ninka fiican nin wax nin walba war adiga gabaray perfect ma tahay waxa aniga la yaabay gabar kasta waxay rtaa master perfect boqolkiiba boqol adiga boqolkiiba boqol ma tahay abaayo runtaas ku sheegno adiga gabaray boqolkiiba boqol ma tahay I'm not boqolkiiba boqol I'm not even boqolkiiba maybe content runta la aan isku hadalno runta ragga kaman xisaa la yiri qofkaan run sheeginaa dhabeena u qarsoon abaaye adiga boqolkiiba boqol ma tihid you don't expect qof boqolkiiba boqol nobody's boqolkiiba boqol nobody perfect abaayo runtaan kuu sheega abaayo ninka boqolkiiba boqol ma aha adna boqolkiiba boqol ma tihid you don't look somebody boqolkiiba boqol ah nimba abaaye nadiif ah ree magaal ah barfuunka kan ugu fiican soo marsanaya si fiican u cadayda nadaafad badan dadnimo badan shaqa badan wuxuu jecel yahay inuu banaanka guriga inuu kugu caawinaa laga yaabaa adiga dhexda xiro gurigaaga ka adkow abaaye waxaa waaye aniga hadalkayga wax jiraa inaan kala hadlaa gabdho khasab ma ahan aniga specifically hal qof kama hadlaa generally waxa jiraa inaan kala hadlaa marka aniga aragtideedu way qaldanaan kartaa wayna saxnaan kartaa laakiin wallahi adduunyo wax yar ma soo joogin okay waa yar iima soo baryin wax badana ogahay gabdho iyo wiilal wax badana ogahay okay nin walba meel uu ku fiican yahay nin walbana meel uu ku xun yahay hadduu ninkaagu uu yahay nin fiican uu kulul yahay markuu guriga soo naaqadada ma karmiya balaayo kaa qadaysa maqaxina aadeyna isaga dulqaado hadduu yahay nin gacan adag kaarto uga qaad lacagta naaga tahay kaartooyinkeen waa haddaan damacno inaan nin wax ka qaadno ama nin aa soo jeediso yes you can abaayo maliyan suuban maxay dhihi jirtay yes we can yes you can abaayo hadda ka hor gabar baa nin u imaada saaxir ah waxay tiri ninkayga inay isxirtidaan rabaa wuxuu dhahay ninkaaga waxaan kuugu susirxi karaa ayuu dhahay waa wakh taariikh hore waaye maxaadarooyinaan ka maqlay inaad intaa libaax tagtid libaaxa tintiisa ii keentid gabadha duurkay gashay libaaxay tintiisa keenta libaaxii waayaday dadku cunaaye yaa ay tintiisa keenta gabaray libaax haddaa tintiisa keenta ma ninbaa u daahaysaa no uma daahaysid abaay waxaa idiin sheegaa nolosha lamaana kama maaranto gabaray ninka ma maarantid
gabar kastoo dadnimo leh, gabar kastoo fariid ah, gabar kastoo shafka tumato. Yeah, you need nin abaay, ana ku sheega runta. Guurku wuu xumaan karaa marmar. Marba qof aan jid iyo jahal ahayn ilaahay kuurkeena. Soomaalidu waxaa laga ducaysan jiray, waxaa la yiri waxaadan hurin, asaadan han rabi ku horkeen habaar ma dhaafo. Yeah, marba ilaahay wuxuu kuu keenaa mid la kad ah. Oo guriga markaa u nadiifiso aanay u muuqan, cuntada aa u wanaajiso u muuqan, sharaftaadu u muuqan, akhlaaqdaadu u muuqan, dadnimadaadu u muuqan, ilmaha u dhalayso u muuqan oo imtixaana. Haddaa sabri weydo ilaahay muxuu dhahay? Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Ma fahanti? Yeah? Nimcaa baay macaanto, I didn't invite you, so you can go your way, Macaanta. I'm talking about aniga fikradayda, it's my beach, so abaay waa mahadsan tahay Macaanto. Qofkii negative oo ka hadla adiga wixii kula saxa adiga ka hadal abaayo. Aniga I talk the way Allah create me, okay? Allah siduu ii abuura un hadlaa. I'm not blessing anybody. Qofna ani ma raali gelinaayo oo beachka ku jiro, ma fahantay? Qof aan raali gelinaayo ma jiro, qof aan inaan ka caraysiyo rabana ma jiro. I'm talking about wax sax ah. Gabadhii ka xanaaqayso runta ka xanaaqsanayna ord matak isa soo mata jims qushintaa gashid abaay. Gabdhow, runtaan isku sheegno. Wareeg iyo aroos iyo gabar baa ilaahay nin fiican siinaya, gabar baa ilaahay nin wanaagsan siinaya. Waxay samaynaysaa hablaayaa la aroosa yaa ii wacaywa. Hablaya goodbye baad qabta dam dam dam. Hablaya welcome baad qabta dam dam dam. Hablaya kala socod baad qabta dam dam dam. Hablaya furin baad qabta dam. No, adiga yaa meel walba ka muuqo waa lagu muuna beela. Aroos kasta iyo invitation kasta adiga intaa taagan tahay ood $100 dirac ugu yar ka soo bixinaysid ood makeup ka safoore iyo meek lacagti kaa dhameeyey Soomaaliya dad gaajo ugu dhimanaya baayo runtaan uun sheega. Hadalkaygu wuu qaldanaan karaa, wuuna saxnaan karaa. Gabarey, ninka ku qaba asagaa jannadaada iyo naartaada. Nabiga saasuu dhahay sallallahu alayhi wasallam, I'm not perfect. I'm not saying I'm perfect. Qof perfect ma jiro. But try inaa naftaada perfect aad u noolaatid sidii Ilaahay raali ka yahay. Sidii nabiga noo sheegay sallallahu alayhi wasallam. Gabar inta ku jirta maanta oo walaashay ah, ha ila fa ahaato, ha iga weynaato, ha iga yaraato, oon janno rabin ii sheeg. Gabadha maanta janno ma raba dhahaysa halkaa ku soo qorto bal. Man, guursatay, he is your jannadaada iyo naartaada. Either you like it or not. Okay. Abaaya shala ninka waad guursatay. Honeymoonka waa la soo dhaafay. Ilmaa imaaday. Bugtaa imaatay. Baahiya imaaday. Yeah? Noloshu perfect ma ahan. Boqolkiiba boqol ma ah. Noloshu is not going to be perfect weligeed. Waxaa waaye wallaahi inaanan been sheegaynin, weesaan qabaa, iskumana kiin amaanay. Inta gabar aan talo fiican siiyey oo talo wax ku oola siiyey oo talo walaal ku jecel siiyey oo taladii intay diiday ka shalaysay oo hor kor iyo hoos u ooyday, wallaahi kowna way ka badanta, labana way ka badanta, saddexna way ka badanta, afarna way ka badanta. Walaal ku jecelaa wax kuu sheego, naftaydana waan u sheegaa, adigana waan kuu sheegaa baayo. Wartii maanta moodagiiba xoogaa soo yar canaanta wuxuu yirinaa intaa nimanka ku taagan tahay maanta naagaa u dhuuji. No, aniga wixii halkaan maskaxda yarta ah wixii ku soo dhaco oo aan arkaan ka hadlaa aaron qofna ma raali geliyaani. Aniga adina gabaray kuma raali gelinaay, sax runta waan kuu sheegay. Hooyo soo labisati maasha allah, kaale kaale timaha maanta inaan kaa soo jarwa. Hooyo bis ord wujigs fiican kareen usoo marso timaha isku soo shalalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bis hooyo waa ku jecla ord kitaabkaaga waxaaga dhan soo diyaarso hooyo bis afwan raali iga ahaado walaalyaal. No, you're not gonna check it. Mascuud anuu ku sheeg afwan marka walaalay adiga perfect ma tihid, nin perfect ina ma jiro. Okay nino adigu boqolkiiba boqol ma tihid, gabar boqolkiiba boqol ma helaysid, gabar gaari aan raba, gabar qurux badan baan rabaa. Oo quruxda maadaa samaystay mise ilaah baa sameeyey? Adiga wixii kula qurux badan marka hore dooro. Ilaan diiniya way banaan tahay inaad fiirisid gabadha si sharci ah, gabadh aad guursanaysid. Marka horeeto abaay macaan sweet heart, oh my darling, I adore you. Hadowna geeso like shaydaan. No, don't do that. Qof walbo choice ka life ku waa
qadar ilaahay horta laakiin marka aad qofka banaanka ka joogto dooro rasuulku muxuu dhahay sallallahu alayhi wasallam afra gabdhaha lagu guursadaa ayuu dhahay maalkeeda qabiilkeeda quruxdeeda diinteeda fabtir bidaati diin taribat yadaaku dhahay rasuulka sallallahu alayhi wasallam yaa innaga ku dayanaynaa guys ma waxaan ku dayanaynaa wiilka facebook sameeyey muxuu ahaa magaciisa ma hele ma waxaan ku dayanaynaa Donald Trump iyo ma waxaan ku dayanaynaa Obama iyo ma waxaan ku dayanaynaa are they our role models? No, they are not. Who is our role model? Yaan ku dayanaynaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisi calayhi salaatu wasalaam, dadkii wanaagsanaa baan ku dayanaynaa. Walaalayaal, iyagaa role model inoo ah. Rasuulku wuxuu dhahay sallallahu calayhi wasalaam gabadha afar ku dooro diinteeda qabiilkeeda quruxdeeda iyo nasabkeeda diinta ku dooru yir gacantaadu ha ciidowde gabar diin ku dooro ilmaha kuu tarbiyeysa xataa hadday sambareere xataa bini aadanaa la yahay nobody is perfect marmar waa la sambareere xana hadday sambareere xataa gabadha diinta way soo noqonaysaa sallallahu alayhi wasallam gabadha diinta oo diinta la soo baray way soo noqonaysaa xataa hadday jidka ka baxdo exceedka hadday ka baxdo ilaahay ka baqdaa dhahdo way soo noqonaysaa ilmaha waxay kuu tarbiyeynaysaa ilmo diin leh marka gabaray adiguna wakadalika hadaa jaahil qalbigiisu xiran yahay inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa ya akhwaati ya akhwaani qofka ilaahay ka baqa waa qofka ilaahay cilmiga baray jaahilku wuu baran karaa qof jaahilnimada ku dhashay ma jiro nebi maxamed aa dadka ugu sharaf badnaa calayhi salaatu wasalaam ummiyuu ahaa ummiyuu ahaa nebi maxamed calayhi salaatu waxna ma qori jirin waxna ma akhrin jirin ilaahay baa waxyi la doonay ilaahay baa nabowa la doonay walaal qof walba wax wada baran karta gabadha hadda diinta aan aqoonay kabaha hadda u gashay ilmaha hadda alif ba ta fa hadda la baro qur-aanka baro ilmahaaga bar ma fahantay wiilka aan hadda aqooninow bara adiguna weli you have chains waqti kaa ma tegin waqtigaan qur-aanka baranaya aan dugsiga dhiganaya ee hooyo Hoya, we're gonna talk about later. They owe me my video game. Hi, disturb Karen. We can get a refund. Inshallah. Okay. Have fun, walaali. I'll rally ahad. And that ka iso dire a friend requestiga. Please, you can follow me. Wubu ha friend keiga. 5,000 key. Limit ke malaha logu talagala waan daafay. Please, that ka waxan xasusina ya. Walaaliyaal waqti geena wii haya waa waray shaqadii inaan ka daaha marba cunuga dugsigiisa waxaan rabaa marka inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyo nolol perfect ee ma jirto gabaray ninka haduu kugu xumaaday alla sujuuda ku bari gabdhaha horta shafka soo tuma bacda banaanka dhiga khasaare ka qaadan inaan ku sheega ilmooda xabsiga ku jiraan kuma ciyaay laakiin mirihii laga dhaxlay waa ya badana way jiraan ilmo abood iyo hooyo isla joogaan oo xumaada laakiin jaaniska iyo percentage-ka ugu badan ilmaha dhibaatadu soo gaarto ya ilmaha dhibaatadu soo gaarto abaayo I don't care haddii irrespect gareen xataa qof kasta aniga message kooda aniga I will respond later insha Allah qof kasta sidaa jeceshaa u hadli kartaa Soomaadu waxay dhahdaa tog walba tabarti iyo taagti surmo qof kasta oo message-ka aad halkaa ku qorto is your image who you are qofka tuu sheega aniga waxaan kuu sheegaa aayad qur'aana waxaan kuu sheegaa xadiis waxaan kuu sheegaa wax fiican waxaan kuu sheegaa guryaheena say ku hagaagaa sideen ku soo saarnaa ubad caafimaad qaba oo diin lagu tarbiyeeyey oo soomaali ah oo boqolkiiba boqol faraxsan soomaali inay yihiin muslim inay yihiin intaas aan ku sheegaa hadalkaygu wuu qaldanaan karaa wuuna saxnaan karaa wixii saxan ka qaado wixii qaldan aniga iiga tag khasab ma ahan inaad fikradeed hadaadan ku cajabin waxaan ka hadlayay take off qofku khasabtay malahan hadalka long story short gabaray gurigu waxa waaye nolosha perfect ma wada noqonaysee piece of cake maxaa la dhihi jiray keegan oo aadka u softiga waxaa la dhahaa cheesecake nolosha ma noqonaysee peaches iyo maxay dhihi jirtay gabar maalin hore ma noqonayso nolosha aan sabarno gabdhaha waaweynow gabdhaha yaryar aan advice garayno gabdhaha yaryar godka adiga shalay ku soo gubatay single mothernimada adiga cidiyaha kaaga soo baxeen ood ku soo silciday oo hal cunug la soo silciday oo laba la soo silciday oo shan la soo silciday oo toban la soo silciday
gabadha maanta rabta inay gasho u sheeg waxaa ku dhada hooy dadkan anaa ku soo gudbay anaa ku soo gudbay anaa ku soo gudbtay ha gelin abaayo ninka xun ilaahay bari sujuudda ilaahay ku bari wariyaa dadka abuuray soo allah inama abuurin allah asagaa adiga ku abuuray aniga iyo abuuray quluubtana yaa allah yaa haya quluubta allah quluubta yaa gadgad yaa allah jacaylkiyaa nacayb u bedela nacaybkiyaa jacayl u bedela qof shalay waxaad arkaysaa ku nabcaayo maanta ku jecel qof maanta ku jecelo beri ku nacaya waxaa jirta maahmaah gobolka aan soomaaliya kasoo jeedaa looga maahmaah waxay dhahaan qofkaa jeclaanaysa aashaa jeclo qofkaa nacaysana aashaa nabco waa xadiis nebiga sallallahu alayhi wasallam can you believe it waa maahmaah soomaaliya laakiin waa xadiis nebi sallallahu alayhi wasallam wuxuu rasuulka dhahay sallallahu alayhi wasallam qof haddaa jeclaanaysa jeclow hawna maa haddaa nacaysna nabcow hawna maa waxaa laga yaabaa qofkan maanta aad jeceshahay beri inuu xabiibkaaga noqdo jeclaa aad nacdid maya qofkan aad maanta nacabta inaad beri jeclaatid qofkan maanta aad jeceshahay inaad beri nacdid bini aadanaata marka dhexdhexda qofka waxaa fiican markasta mutawasid inaa ahaatid aasha qofkaa jeceshahay tartiib jeclo qofkaa nacabtahay tartiib nabcow ilaahay baa quluubaha gadgadiya waxaan aniga gabdhaha rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo abaayo nolosha flowerkii iyo chocolatekii iyo barfuunkii farsaajigii iyo shanaal wankii iyo whatever whatever victoria secretkii ma soconayso nolosha runtaa laiskula imaanaya nolosha ups and downsay leedahay nolosha boqolkiiba boqol ma aha adduunyo toban kuma dhammaato guys adduunyo toban kuma dhammaato gaalay ku dhammaane ma fahanti maanta markaa waxaysatid waxbaa kaa maqan maalin aad leedahay maanta wax walbaa haystaa boqolkiiba boqol ma jirto marka please gabdhaha walaalahay uu an aadka u jeclaa soomaalida ah aadkaan u jeclay ilaahay dartiina aan u jeclaa gabadhii maanta gacanta mid ku haysoy u sabar hadduu ku dhibo ilaahay bari dadka aad caqligay diinta ku tuhmayso oo aad isleedahay wanaag naseexo wanaagsan bay ku siinayaan way la tasho oo micnaha naseexada wanaagsan qalbiga aa ku qabooji gabadhay hooyadeed nosha ani hooyadaya saaxiibtay ah i have my best friend ilaahay iidaay weligay gabar dhibkayga ma jecli inaan kala sheekaysto wixii isoo mar hooyaday she is my best friend hadday hooyadaa nooshahay hooyadaa hadda saaxiib la noqo hooyadaa dhibkaaga u sheego ku ooy hooy saanuu ku xunyay saanuu ku xunyay ooy maxaan sameeyaa dheh she's gonna give you good advice insha allah hooyo fiican oo kasta gabadheeda wanaag bay la jeceshay hooyo kasta hooyaba way fiicanta hooyo xun ma jirto marka gabadha maanta dhib qabtooy sabar wallaahi asabru laa yati ilaa bikhayr sabarku khayr buu la yimaadaa sabarku khayr buu la yimaadaa ninku hadduu kugu xun yahay hadduu nin gacan adag yahay hadduu nin af adag yahay hadduu nin dhib badan yahay hadduu yahay nin aan ku abrishiyeed garaynin wanaaga aa u samaynaysid abaayo you gonna get from your ilmahaaga wallaahi i promise you xafsa maxay dhahday dheh faaduma maxay dhahday dheh i promise you hadduu ninka intuu kugu xun yahay aad sabartid wallaahi ilmahaaga ilaahay kaa siina wallaahi ilaahay meel kaluu kaa siina wallaahi ilaahay albaabkaa garaacdu kuu furaa gabadhi nin fiican haysatoyna shukri ilaahay ku shukri gabaraan jeclahay oo walaashay ah i hope inay videogaan daawato oo walaashay ah oo iga yar baan waxaan ku iri sister last yeara ugu tegay waddan aan aaday waxaan ku iri sister nasiibkaagu aada u fiican yahaan ku iri ninkeeda wuu la guursada way maseerta naa kasta maseer way leedahay maanta ninkeyga hadduu ila guursado maybe inaa maseer way dhici kartaa waxaan ku dhahay abaayo nimcada aad kujirtid wallaahi dadku ma haystaan baan ku iri wallaahi habeenkaas i remember aniga gabadhaa walaashay walaalkay iga yaraa qaba aniga da-di iga yaraydaa qabto laakiin shii ismahay walaashay i love her so much ilaahay ha barakeeyo iyadii ilmaheeda iyo gabdhaha dhan ilaahay ha barakeeyo waxaan ku dhahay abaayo ha isdhihin naagta waa dumaashi ha isdhihin walaalkeed inuu ilmo badan u dhalo naaga badan guursaday rabtaa abaayo waxaan ku dhahay life is not always boqolkiiba boqol you have nin fiican baan ku dhahay nin ku jecel nin waxaan dhahay diin leh nin sharaf leh please abaayo nimcada ilaahay ku siiyo ku shukri pointigayga waxa waaye gabadhu ninku ku xun yahaye ilaahay sujuudda ku bari saqda dhexe sooka yaa allah ii hagaaji dhe yaa allah ii cabiidi dhe hadduu balwad leeyahay
maanta dhan x baa kaskas waan celin doonaa ha igu soo meeraysa si diyaaradda xabashada no you'll get ready please you disturb me 20 times now hadda is diyaari please dugsiga isku diyaari quraacdaada diyaarto afun walaaliyaa raalli ahaada waxaa waaye marka gabadhu ku xun yahayay yaa ilaahay bari yaa dadka abuuray allah khaaliqu samaawaati waalard haddaa ilaahay bari ilaahay baryada kuguma qadinayo wallaahi i promise you that ilaahay baryada kuguma qadinayo ilaahay bari waxaa dhahda yaa rabbi ii cabiidi cunugayga i weydiiye maalin dhaweyd waxaan dhahay yaa rab rabbanaa hablanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun waja'alnaa lilmutaqiina imaama ilaahayow anoo ducsuu dhahooyo wadaasi boost miin waan u sheegay waxaan ku dhahay ilaahay waxaan ka baryay inuu ilaahay awlaadeeda iyo xaajigayga ii hagaajiyo oo daaskuudu dhahay daana miinis aniga gabar fiicana ahay oo boqolkiiba boqol oo ninkayga kama xanaajiyo oo wuxuusan samayn ma wuxuu rabin ma sameeyo oo ma ahan laakiin xataa haddaad wax isku fahmi weydaan se soo dejiya hadhow tartiib uga sheekaysta wixii wanaag ah waa isla fahmaysiin hadduu qofka dhagax dhexeed ahayn wixii wanaaga waa isla fahmaysiin okay gabadhii ninka ku xun yahay maxaan dhahay ilaahay bari isku xir alle wuxuu dhahay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam abuubakar iyo isaga markii ay gaalada ceybsanayeen uu godka galay oo abuubakar wuxuu dhahay radiallaahu canhu wuxuu dhahay maxaa la dhihi jiray ii sheeg wuxuu dhahay nebi maxamed oo calayhi salaatu wasalaam lugahooda hadday fiiriyaan buu yiri wayna arki lahaayeen muxuu ku dhahay nebiga sal alayh wasalam ka waran abuubakar oo laba ilaahay saddex ku yahay gabaray kelintiid allah kula jiro hadduu ninka kugu dhib badan yahay yaa abaaye allah is with you salaada haddaadan tukanaynin hadda intaa isa soo daahirisa tuko alla u carar ayna almafar fafiruu ila allah ilaahay u carar abaayo okay hadduu balwad leeyahay hadduu qaad cuno hadduu sigaar cabo xataa hadduu khamri cabo yaa khamriga waa tii diinta lagu xaaraameeyo wax maanta aayadda qur-aanka kasoo degtuu dhahay ilaahay ha u dhawaalina soo maahan ilaahu iisoo hanuuni dhe advice fiican sii ilmahaaga role model u tahay ku dheh sheeko yaraa idinla wadaaga hadda ka hor baan shaqo waxaan ku kulnay nin soomaali ah oo nin aada u weyn ah ya oo adiga ilmihiisa dad waaweyn aabahay wuu ku dhow yahay aduunan aabe aduunay dhali karin wuu isoo dhaweyn karaa daraag adigtuwa cusbitaalkii buu jiifaa beerkiisaa la dhaqayaa waxaa loo dhaqayaa beerkiisa because of he was alcoholic in drugs wallaahi inaan been idiin sheegaynin i don't have to interfere his life inaa aniga waaniyo kuma lihi shaqaa u imi i have to wixii dhakhtarkaas u sheego inaa isaga u sheego wixii dhakhtarka dhakhtarka ani ii sheega inaa isaga u sheego wuxuu isaga raba dhakhtarka inuu u sheegana aan u sheego wixii adiga khusaysa shaqada wallaahi hal saacaan waaninaaye he's like my abo micnaha waa nin soomaaliyeed waa oday weyn waxaan ku dhaha adeero still you have a chance aan ku dhahay it's not too late you can change adeero wallaahi wuu ooye still i can remember like ooy sisterday hadda xataa markaas u xusuusta am getting emotion wuu ooye wuxuu dhaha adeer please ilaahay ii soo bari wuxuu dhahay markasta go-aankaas waan gaara laakiin i cannot make it wuxuu waaye markuu khamradan iyo balaayadan cabayo qofkani markuu daraagiska jirkiisa he's trying to make him nam naftiisa inuu xanuunka dhibka iyo waxay soo wajahaya inuu isilow siiyo wax ka xun maanta ma jirto gabadhu ninkeeda maanta uu sas alkoholig yahay ilaahay bari ilaahay bari wuu kuu hanuunin ilaahay how many wiilal waxaa jiri jiray wiil hadda ka hor wuxuu dhahay wiilkaas sheekhuu noqday markii dambe daraagis adduunka la isticmaalo oonan isticmaalin ma jiruu dhahay markii dambena sheekhu ahaa masaajidku ka maxaadirayn jiray alla wuu awoodaa inuu kuusoo hanuuniyo kii kugu gacan adag tartiib sasabo war nimanka soomaali sasabay wax ku leeyihiin muxuu dhahay sayid cabdulla xasan wuxuu yidhi nin soomaaliya hooyadiina u hayo in adeero wuxuu ku dhaamo male qofka sasabadu wax ku leeyahay dumaraan iskanaha aniga xataa sometimes i get off angry laakiin isa soo qaba adiga sasab waxaa dhahdaa walaalow xaq baan kugu leeyahay ilmahaan isii ilaahay wuxuu xaq waxa ilmahaaga iyo gurigaaga wixii noloshaada walaalay hadalka maanta dhan wuxuu ku soo laalaabanayaa
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. إلهي هدان كبقنو إلهي فرج بو إنوفريا إلموه إلهي بارك هذا جيا نينكو هدو كوجحني هاي أباي والله believe me قبل كسر سومالي عجل كان داوتو أما داون دونتو والله to kick him out of the house is not the solution ما أهان بنان كأذ أسرتيد يا ما أهان حل ما أهان وحا حلقه انا دنع والبكا فيرست وحا انا المها ادنيست 10 years ago عقلك ما انت ان ليه ما لهين حدا اني شيغا قبلو بليز غبر كستوي كفكر 2 eyes 3 eyes ذات كان ذات او تلوينك خن كسينيا حالات شنين غبر كستوي صاحبك خن كفغو دمرك ايغا اسلو غويو غبد تلا فيعن وناغسن كسينيسو ويرتحي نصيحه حتى دمرك emotional هاي إلهها نقدر يجي ناقصات العقل ويجدين قبله ما أنت I can do whatever man do يا ناقص أمالي ويجا فك بدنه ويجا أفديره يجا فك بدنه مجرتو no I cannot do everything أونين سمايو no I can't I am a woman دمرة هاي I cannot do وحنين كي جسمين كرو okay isaga ilaahay waxbu u sameeyay anigana ilaahay waxbu caadifadeen hata isku mid ma gabar dibaato haysata haday ku timaado hala boodin don't jump to the conclusion ka ku boodin gabagabada arinka ku boodin dhinacyo badan wax ka fiiri gabadha good advice si inay sabarta si hadda ka hor hooyaday waxaan ku dhahay aabahay allah yarhamu ilaahay intii dhimato muslimna uu naxariista hadda ka hor aabahay he was adi ad abu fiican ilaahay qabrigiisa waasiyo sawt saalihu hooyaday uu aha aba fiican anagano aha ilaahay ha barakee ilaahay ha unxariista ilaahay qabrigiis ilaahay raawada riyada jannada awdi hooyadayna waa sidoo kale waa qof aad u sharaf badan qofkii yaqaan uu yaqaan qof adduunyo ka zaahiday wa yurub sweden ah hooyaday keenay way kalaabtay waxay tiri I don't want this life I want a life koob ka sheex aan karsto qof aan ku sadaqaysanayo hooyaday hadda ka hor waxaan ku dhahay anigu aad yar waxaan jeclaan jiray hooyaday markaan wax u gado dahab u soo gado inay labisato dahab xirato isqurxiso waxay ku tiri hooyo igu tiri meel qofta meel le dahab ku xirto ma joogo dadkii oo dhanaa baahanay tiri fiirsh hooyaday that's who she is waxaan ku dhahay hooyo nolol fiican haysata aabahay waa aabo fiican aan ku dhahay hooyo waxay ugu tiri hooyo yes aabaha waa aabo fiican laakiin bay dhahday nolosha is not perfect always nolosha mar kasta boqolkiiba boqol ma ah nolosha mar kasta waa ups and downs okay waxa waaye maanta waxa waaye wax laga yaaba inaa fiican tahay beri inay wax kale imaadaan bugta imaanayso baahiya imaanayso wax walbaa imaanayo qaladaa imaanayo waxay tiri waa in la isku sabro guys believe me or not hooyaday iyo aabahay they were married 4 years 4 sano isqabeen almost last year oo aabahay dhintay allah yarxamu agosto last year uu dhintay wallahi maalintii aabahay dhintay guys I don't want to get emotional and I already getting emotion. Waxaan idin ku tusayaa gabdho. Abay markuu dhinta maanta la soo aasay. Intaan ka tagay Sweden waan tagay abiyo hooyo xagay joogen. Abiyo markii qabriga la jiro. Dad badan ah joogay. Waa laga yaabaa gabdhihi joogay inay inta ku jiraan. Waa laga yaabaa wiilashi joogay inay inta ku jiraan. Hooyaday markii la dhahadda qabriga la dhigay way u ducaysa I will never forget that way u ducaysa aabahay way u ducaysa four years ay nolol kusoo noolaayeen gaajay kusoo noolaayeen dhibay kusoo noolaayeen yaraanay isku guursadeen she was ilaahay raaliyanka ay jannadaadake gabdho including me yaa waa gabadha maanta ninkeeda dhahay ilaahay raaliyanka ay jannadaadake that's my point yaa gabdho
pointigeyga waa kaas yaa waay gabadha maanta markay dhimato ninkeeda dhaayilaw jannadaadake it's very rare wallahi it's very rare aaday u yar tahay very rare waay ilaaw jannadaadake isa rabbi u dadkaagu wanaagsan guys hooyaday meeshay aabahay ugu ducaysay waxaan dhahay hooyana kee qabriga aadayna waxay tiri may hooyaday way diiday maydka aabahayna aragto because she loved him so much firsh yaa waxay tiri ma rabi inaa maydkiisa arko aabah allah yarxmu allah yarxmu waxay tiri ma rabi inaa maydka aaba arko hooyo waay soo maca salaamee no she loved him nolol sagaal ciyaala adduunka ay ku nool ay u dhalay isku dhaleen iyo intay ka dhimatay they love each other isagana saas u jeclaa last time I talked to my aabo wuxuu igu dhahaa aabo waa idin jeclahay ilaahay idin mada barakeeyo aabo xalaalaa idinku soo koriyay xalaal cuno igu dhahay yah wuxuu dhahaa aabo xalaalaa idinku soo koriyay xalaal cuno ilmihiina xalaal ku koriya hooyaday sometimes familygeena waxay ku xantaan she have 9 kids sagaal cunugay dhashay oo kulli maanta kan ugu yar xitaaqaan gaar yahay all her kids maxay ugu fiican yihiin mid maanta qamracabaa jidka taagan male mid maanta dariiq taagan oo wuxuu samaynaya male waay because waxay dhahaan iyadaa fiican ahayd ilmaheeda iyadaa ma ahan labada qof oo fiican ilmo fiicanay soo saarayaan hooyada fiican ilmo fiicanay soo saaraysa aabaha fiican ilmo fiican um soo saara please gabdho I get emotion raali iga ahaada always ani waa iska calool jilcanahay ma rabin inaa aabaha iyo ka hadla laakiin waxaa rabaa examplka please wiilka hadda guur niyadda kaga jiro please gabadha markaa guursato xanaanay sida gabadhaada dhashooka gabaray markaa wiilku gurigaaga uu imaado aad isguursataan waxnaanay sida hooyadiis oo kale including myself I remember 40 years kasa aabahay hooyaday weligay hooyaday aabahay wuxuusan u karin ma cunin wallahi believe me guys cuntada gacanteeda ugu karinaysay 40 years she never get tired kawar weligeed may daalin gacanteeda ugu karinaysay hooyo fiican waa tasa aan ku dayano hooyooyinka fiican hooyooyinka fiican aan ku dayano gabdho okay aabahayna sidaasoo kale alla ma cadaabadi markuu dhimanaya aniga asoo kooma ku jiraan u tegay asoo fiicanaan kasoo tegay waa lagu soo booday kooma soo ku jiraan u tegay I remember walaalkay wuxuu dhahaa aabe wuu iga dardaarma hooyo wuxuu dhahaa hooyadii hooyadii waxay jeceshaa u sameeyay hooyadii waxay jeceshaa guriga fiican ilma fiicanaa kasoo baxay gabar kastoo ay sabarka aa sabartid ilmahaaga ka hele hooyadii waxay ugu tiri hooyo nolosha perfecti ma aha nolosha perfecti ma aha laakiin sabar ay u baahan tahay nolosha hala sabro gabdho hala sabro naftayda ku dar including myself hala sabro nolosha sabar ay u baahan tahay okay walaal qofkii qoslaay maasha allah wallahi waa fiicantahay inaa qosashid because akhligaagu waaye aniga markaan ooynaya I'm not crying because I'm weak yeah laakiin ilaahay baa dadka qalbigood qofalba qalbigiisa insha allah inta walaalaha i daawanaysa 324 people please igu soo duceeya aabahay insha allah iyo intii islaamka dhimatay rabbana ilaah intii dhimato muslimiinta ah yaa ilaah u naxariiso okay dadka dhallinyarada ah oo hadallada qaldan soo qoro always waa idin cafiye anay cafisa iga tihiin kii caayo waan cafiye kii hadal qaldan ii soo qoro waan cafiye ilaahay wejigiisaanu kugu cafiye guess what xataa kuma bloogay because you know why I'm not gonna block you maalin kasta inaa aragtidaan rabaa bal inuu ilaahay wax kaa bedelo yah ma ku bloogaayo mana ku caynaayo but wax aliya waxaa jeceshaha kusoo qor inta it's free zone waxaad soo isoo cay ohin life soo qor waxaad soo qor laakiin hadalka gabagabadiisa waxay tahay shaqadii xataa waan ka daahay please guys hadalka gabagabadiis waxay tahay gabarey gurigaaga hadduu kuu qurux badan yahay shukri ilaahay ku shukri wuu kuu ziyaadina ilaahay hadduu gurigaaga dhib ka jirana ilaahay bar ilaahay wuu kaa qaadaa dhibka taas pointiga ugu muhiimsa waa saas okay waxaa jira gabdho wanaagsan oo ilaahay mid imtixaana qoorta u geliyay oo gurigooda iyagoo raba xataa marmarka qaybtood dhibaato badan loo geysto maalin dhexdaas ama
إقرأ له أبايا حداد وحاجر تقبر شاكا إنك شاكينا وإيان أحذا سوالد وقت لغا جوغو وحيتر أبايا إنك إيقوان جعلها وحوال باقو سمايا أي ووكي لهاد حدنا هي سنوذ حبي وحو يقول لها والعالي إنان كالتقنا ربا والعالي وإنتا أسقطا إيشي قبر نخروح داسلي دين تاسلي شرف تاسلي هدا كتكت إنتا أسقطا إيشي إنتا أسقطا والعالي إنتا أسقطا إيشي أبو محاربتا مدراك أدكتي أماربتا مركواي هاي قبر أشرفت لها داك كسبون ويدي قبر أشرفت له أخلاق له المهي هذا كرسان إسو شقي سان إسو عادي كرالي قلن إسا ونينك كادي إسو مقع كوية ليس هدا شرفت هذي قبر أفامي ويسي ما مدراك أدكتي أربتا وجاتك إبلايدي إخمرضي إيوحول بأسلع بتين ماربتا إلهي كبق الرقو نينكي قبر وناكسن إلهي سيو إلهي كشكري نينكي قبر أنا إسانو وحاربا هذا الكو قدام بينكي قبر إلهي سيو إلهي كشكري قبل هذا أنت أقرس فيسبوك أسوقل إن أم سينجل هكوسو قرنين بليز يا قبل ده يدنا الزوج إلهي سي أو سيد ذاك الحاسة هاي هذا جنا هكوسو قرنين أم سينجل إيو أم تشيلين إيو يا if you have a husband you're married period هذا ينن وحكو ذا هذي كرتين ماله وحان ربا قبل ده ها لشو كان صنايو أبايا وقت اللي إذن كانوا مرهون تايدين شيء إلا مد إلهي أن حارست ما هن الرج الصومالي ذا إن يرى هناك رادين يسوع إلا مد إلهي أن حارست ما ده هي كل جود ويدحونين كل جود نوي وده في عينهن كان قات قاتين وما لها كل استعجي إنه كل قلقين وكل تعبتين وكل راح يستهبين كسكوج إيمانه يا وقت يسكوس بهالكينة يا أبا يو وقت كالو من كي كم أوت أنا كوشي جاي كاس وشو كان سجيا ما أهم قف كي قب هذا الكي جاد وقلبها وفهمينه كان كوشو كان صناعي أو شرعي وحسن صح ذا إيهن كوشو كان صناعي أو كده هاي نا إن كان ديت جريني أبا يكيك ما أوت يو وقت جا كاوست جريني حدو ربا إنه كجور سدنا كونديشن لان جور كيس أفضو ذا سحال على كورسو do all the stuff إن حلال كوسمة بليز كبدو وروح دينا قبلها سمعت دايمن ودايمن وروبي وار تسلايت وار أول ده أحد قاليجا بليز أبايو قروح ذا هذا يدني ما ذا هذا كفى إيديسو نين دقنا يوسن كا قادن أدفانتج أبايو كفى إيديسنين فائدة يو كفى إيديسنين إنتو ناتي سقريو كوسو دلومنين قبل ديس إنتو قريو قبل أدي كا قروح بدن أما كلام بدي إنتو قريو كوسو دلومنين كي كيم أوت أنا كوشيجا أبايو يو وقت كا دومينين يوت يير يو 2 years يو 5 months يو 8 months كودا بس عنا بايو it's not all about fancy restaurant تيكا معها it's not all about oh my Allah I'm late it's not all about the fancy restaurant it's not all about ماشو كوغينا it's not لعاتو كسينا وحاسفيرين نين كان حلال مكاربا let's get married ولي جيقواكا سايوي ديسو افضو دي يا ننك أنا وأنا كار من كيك هم عاد أبايو حارنت كن كار عادين أيو أو كوجس الله لابن أيو أو باي سيدياري حبشيد أن كاد مانينين أندينا عن كودي جينين أن كونو جورسنينين كان تجين أباي كيك هم عاد أنا كوشي قاعد بليز والله رسلت في عنا هلي إلهي مد وأنا أكسن ويديسو ويلك قبضة في عن قبضة حن سجن إلهي كوسو أديو ديس I'm not ready for إن مارد نخلو أبو أديكنا don't waste your time ولالو don't waste your time حلال way if she don't wanna get married say bye bye أبايو bye bye أبايو because what goes around comes around okay وحان سمعيني إنه نجاي نقصان نقنايا قبل أن أدو قيس قبل أن أفرح مينيس قبل أن أكذني سنيس ويل بيلات علت كنت أكوش يا ويلو ويل أديك كلام مذيلات علىت ويل أديك كلام مذيلات علي ويل أديك كلام مذيلات علي دونتا don't do that ما جعشة ولا عشة إلا دوق دوقه ما جعشة ولا عشة إلا جز نيستو ما جعشة هاي ولا عشة إنه ننسحون ولا رقمه no don't do it مركا وحاكو سمايس قبل أن ووح أدي مكوي على قبل هذا لغو سماينا ولا عشة لغو سماينا خويا ضايع لغو سماينا don't do it please هذا الكو حنكو سوى قبل قبلينا رالي إيقا هذا I didn't إنا ربين إنا انتانو هذا الآن هلو emotion مركان نقضانا guys سو مالي ذا
iyo dadka aanan noo wax aan ka abuuranahay Ilaahay baan abuuray. It's not qofki inuu jilicsan yahay. It's not qofki inuu bait. Qof walba waalidka oo dhintay markaa ka sheekaysid, you're gonna feel mana rabin inaan ka sheekeeyo, but example-ku waxaan rabin inaan ku keeno hooyaday markay ila talinaysay ugu tiri hooyo nolosha barafakti ma ah. Marka kulligiinna waxaa idinkaga tagayaa war wanaagsan. Qofkay subax u tahay subaxda ha u fiicnaato, qofkay galab u tahay galabta ha u fiicnaado, qofkay habeen u tahay habeenku ha u fiicnaado. Gabadha quruxda badan ee quruxda qarta abaayo balka shuraak ma aan, abaayo quruxdaada shuraaka ma aan. Gabar kasta siduu Ilaahay u abuuray ku qurux badan tahay, gabar kasta unique weygeeda ku qurux badan tahay. Marka walaalayaal, waa idin wada jecelahay, Ilaahay baan idin jecelahay dartii. I love you guys all, fasaka fallah baan idin jecelahay. Qof aan danqaasa ku jecelahay ma jirto, qof aan danqaasa ka rabo ma jirto, qof aan inuu amaano ka rabo ma jirto. Qofkii i caayana way iga cafis, kii aniga hadalkayga dhab u arkayna ha i cafiyo. Kulligiinoo dhan waxaa idinkaga tagayaa maalintu ha idin wacnaato, habeen haddii idin tahay idin wacnaato, galab hadday idin tahay idin wacnaato, waqtiga Ilaahay idin wanaajiyo. Qof walba waxaan ka codsanayaa inaa qofkaa gaarsiin kartaan gaarsiisaan. Ilaahay ha inoo dambi dhaafo, Ilaahay inoo naxariisto, wanigeen wanaagaas ku sheegno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhiyo wiilalba, asalaamu calaykum.